war ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa guud ahaanba lagu mamnuucay in guryo iyo sidoo kale dhismayaal kalaba laga sameeyo aagga garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay wasiirka wasaaradda gaadiidka Soomaaliya Fawsiye Cusmaan Cigaal islamarkaana ku socday guud ahaanba cid walba oo ay qusayso oo ku howlan dhismayaal laga sameynayo aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho war saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaadiidka ayaa duulista hawada Soomaaliya ayaa lagu yiri iyadoo laga ambaqaadayo dardargelinta howlaha baaxadda leh ee horyaalla wasaaradda marka la eego dacwado badan oo dhinaca dhulka ah waxaa lagama maarmaan noqotay in dhammaan dhulka aagga garoonka diyaaradaha ee gudaha iyo bannaanka isugu jiraba in si ku meel gaar loo hakiyo guud ahaanba dhismayaashii iyo sidoo kale shaqooyinkii ka socday aaggaasi sida war saxaafadeedkan lagu sheegay garoonka ayaa lagu yiri waa albaabka iyo muuqaalka waddanka laga soo galo waxa uuna ka mid yahay meelaha ugu horeeya ee laga qiimeeyo dalkeena sida daraaddeed waxay wasaaraddu sheegtay in lagama maarmaan ay tahay in la waafajiyo nidaamka garoomada caalamiga ah si garoonkan uu ula jaanqaado shuruudaha garoomada caalamiga ah ee dhinacyada kala duwan ee amniga iyo sidoo kale baaxadda intaba wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya si gaar ah uma ay sheegeen dhismayaal loo arko in ay halis ku yihiin nabadgelyada garoonka diyaaradaha ama xilligan in uu muran si gaar ah uga taagan yahay kuwaas oo sababay go'aanka ka soo baxay wasiirka cusub ee wasaaradda gaadiidka ee dalka balse waxa ay si guud ugu sheegtay in guud ahaanba la hakiyey howlihii ka socday aagga garoonka diyaaradaha ee dhismayaasha dhulalka kala duwan. Culin dhacda Sibe, Muqdisho.